الدولة نيو دب صعد كربها طبق ده نورشي قبيلة تتقوقي وادر دستور كاني هي التبر إلى شيء kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay intini dhageystay casharkeenii 15-aad waxaan ku soo qaadanay qodobada 111-aad iyo 112-aad casharkeena 16-aad waxaan ka bilaaban doonaa hubinta saddexaad hay'adaha dawladda qodobka 113-aad hay'adaha dawladda ee gaarka ah hay'adaha dawladda ee qaranku waa farqada koowaad xeer ilaaliyaha guud faqrada labaad banka dhexe faqrada saddexaad hay'adda shaqaalaha dawladda faqrada afraad hanti dhowrka guud hadii loo baahdo hay'ado kale waa la dhisi karaa si xeerka waafaqsan qodobka 114-aad magacaabista iyo xilka qaadista madaxda hay'adaha faqrada koowaad magacaabista xeerlaliyaha guud gudoomiyaha banka dhexe gudoomiyaha iyo gudida hay'adda shaqaalaha dawladda iyo hantidhowrka guud waxaa soo jeedinaya gudoomiyaha golaha xukuumadda waxaana ogolaanaya golaha wakiilada ka hor intaan xilka loo dhaarin faqrada labaad waxaa xilka ka qaadi kara madaxda qodobkan ku sheegan madaxweynaha oo kaliya faqrada saddexaad mas'uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyay in la ansixiyo si kumeel gaar ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood xubinta afraad gudida culimada qodobka 115-aad waajibaadka gudida gudida culimadu waa guddi madax bannaan oo u xil saaran faqrada koowaad in ay si rasmi ah uga bixiyaan cadayn xarafka ba khilaafka diiniga ah ee abuurma xarafka ta wixii la isku qabto inuu shariicada khilaafsan yahay iyo in kale ama iyaga ula muuqda in uu shariicada khilaafsan yahay gudidu waxay cadayntooda u gudbinayaan xafiiska codsiga cadaynta uga yimid ama maxkamadda dastuurka wixii iyaga uga muuqda faqrada labaad ee qodobka 115-aad in ay sameeyaan cilmi baaris nuuc kasta ha ahaatee iyaga oo ka eegaya dhinaca diinta gaar ahaana horumarka cilmiga sayniska iyo diinta in ay eegaan hubiyaanna kutubta laga turjumayo shareecada gaar ahaana kuwa maxkamaduhu u cuskadaan xukunkooda ka hor inta aan sharci ahaan loo ansixin iyo kuwa gelaya manhajyada waxbarashada ee ku saabsan dhaqan aqooneedka diiniga ah qodobka 116-aad tirada gudida iyo muddada xilka gudida culimadu waxay ka kooban yihiin 11 xubnood muddada xilkuna waa 5 sano xubintii mutaysata dib baa loo soo magacaabi karaa qodobka 117-aad shuruudaha xubnaha xubnaha gudida culimadu waa in ay yeeshaan shuruudaha hoos ku qoran faqrada koowaad inuu yahay muwaadin maskax ahaan iyo jir ahaanba u gudan kara xilkiisa faqrada labaad inaanay da'diisu ka yaraan 4 sano faqrada saddexaad inuu yahay nin lagu yaqaan allah ka cabsi iyo akhlaaq wanaag faqrada afraad inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo maxkamad horteed kaga cadaaday 5 sano ee ugu dambeeyey faqrada shanaad inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeeda amaba wax u dhigma oo dhinaca diinta ah faqrada lixaad markuu xilka gudida qabto inuu ku sifoobo dhexdhexaadnimo dhinacyada siyaasadda iyo aragtida diineed inta dhegeystayaal waxaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad ku barateen qodobo kala duwan tan iyo intaynu barnaamijkan oo kala ku kulmi doono sakariye sahra iyo cawaalo idin leh nabaday Show you what the story. Tintana super, the story.
barano dasturkeena barano tabaqno dariyeno yarachayno waligeene hobe hobaligaye hobeya omalo